maydkii la gubay ee hilibkeeda uu bislaaday ee luul bannaanku yaala lama aasayo lamana aasi doono ilaa gacanku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo cadaaladana la hor keeno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu maantay halkan waxaana sugu nimid inaan ka hadalno dhacdadii musiibada ahayd argagixa ahayd xanuunka badnayd ee qalbiga qof kastoo soomaali ah wada taabatay dhacdadii gabar soomaaliyeed

ee sida sharafta iyo dadnimada leh ay nooga soo doonteen asagiio ehelkiisa ee aan siinay ee aan kula xididnay uu gubay dabka ku qabtay ninkaasu magaciisa la yidhaahdo sayid cali macallin daa'uud dhibaatada luul loo geystay waa dhibaato loo geystay qof kasta oo muslim ah waa dhibaato loo geystay qof kasta oo soomaali ah waa dhibaato loogeystay qof kasta oo damiir iyo dadnimo leh meel kastoo adduunka uga joogo waan ka tacsiyeynaynaa waan ka tiiranyoonaynaa waana ka xanuunsanaynaa فرينتان أما كلن كان مانتو حن سجون نمت أما الصحافة أخرى نمت إن كهذا هذا النه مصيبة اللي بعد قبل ده لوجستي لب كله أو كفول حن كان حنوم بدن إن وريدت كذي يميت كذي أو يلا لقد الوضع لب كاسة اه إن لا به أمن جد الدولة ده دا مسؤول كأها إن الدنبيلها عن تقصو لجان إن أي كأمسين إن كرين كا قريين كنا تلاجلين إن حق هذا اللي arrintaasna ma ahan arin damiirka iyo dadnimada insaaniga ah bashariyadda iyo islaamnimada midna ku saxsan luul xaqeedu ma aha mid qarsoomi kara waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay addunyada ka joogaan meydkii la gubay ee hilibkeeda uu bislaaday ee luul bannaanku yaalla lama aasayo lamana aasi doono ilaa gacanku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo cadaaladdana la hor keeno laamaha amniga dowladda waxaan <simitation> ku cambaaraynaynaa inay gabeen <simitation> kaalintii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd cadaalad uhelidda gabadhaas dhibbanaha ah marxuumkaas maantay dhimatay ee aakhiro aaday ee sababsatay dabkii uu ku qabtay ninkii aan <simitation> anagu ku aaminay ee aan xaalayidhaahdaa u guurinay laamaha amniga booliiska soomaaliya kan gobolka banaadir ciidamada nabad sugidda يعد كست أو كلا أو مسؤولية أمن قدت كصومالي وسارين هاي وحن أشجنا كارين تيني واجبتين سبب كست أو عدنتان كجبا ما دوننا إن هاس حوسي فافهنا لكن حنك يعد جرتوان أجن هاي هدي لامه أمن قد دي تودي سدا أوبنيان وحكارين تاس إن لامه أمن قد بنيان بوحن دونه والله وذا جرنيا وأسكون إن يدبعتين الأبورة أرين تاسنا أرين

haddii aamusnaanta hadda la aamunsan yahay ay ku sii socoto waxay noqonaysaa macnaheedu in madaxdii waddanka ugu sarraysay dhibanahaas dhibka loo geystay ay si un maaragtay ama inkireen ama ay maaragtay ka gaabiyeen ugu dambayn waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo kumana qarsoomayso haddii aan maantay la soo qaban ninkaa dembiilaha ah waxaa dhici kartaa in dhibaatooyin kale oo bulsho oo aan intaan ku ekaan doonin daba dheeraadan inay ka dhashaan waxaan ka digaynaa yaan la abuurin qas bulsho yaan dhibaato kaleeto ummadda loo horseydin yaan xilligan dib loogu laabanin fawdo iyo arrimo khalad ah ninkaasi gabadhaa gubay ha la soo qabto cadaaladda ha la hor keeno cid kasta oo qayb ka ah

ilaah u naxariisto jannada allah ka waraabiyo gabadheena si anxardare ah oo aada u xun oo wuxuushnimo ah ayay gabadheena u dhimatay gabadheena ilaah u naxariisto waxaan <muchan> rabaa waxyar inaan <muchan> bidhaamiyo aan <muchan> sheego gabadheena <muchan> horta luul waxay ahayd hooyo caruur lix caruur haysato oo ilmaheeda agoon ah oo ilmaheeda korsanaysa nolosheeda wadatay farxadna ku jirtay markuu sayid cali uu nolosheeda ku soo biiray waxay rajeynaysay ay felinaysay uu u ballanqaaday inuu caruurtaas la koriyo farxad ay ku noolaato oo nolosheeda horey a u sii wadato laakiinse maaysan dhicin taas gabadheenii ballanqaadkii iyo wixii uu u sameeyey uu ugu baxay gabadheeni waxay kala kulantay nin bahal ah oo dad cun ah si waxooshinimo ah oo bini aadinimada ka baxsan ayuu u galay oo gubay oo hadda fariin jeerkaasay ku jirtaa baaqeynana shalaan aan marsiinay fariin oo hay-adaha dowladda iyo madaxda dalka aan u marsiinay inaan gabadheena la caasaynay ilaa ay cadaalad ka hesho oo qaainkaas oo gabadheena saas u dhibaateeyey oo lamaa amniga lagu wareejiyey wax kaloo na qanciya malahan lul gabad waxaad jaamici aqoonyahan ah oo waxbaratay oo maanta nolol iftiin leh oo owlaaddaas haysatay oo hooye iyo aabbo oo hadiyada laakiinse meeshii ay filinaysay waxaaaa qoys inay samaysatay oo ninkaas ay isla noolaayeen waxay filinaysay noloshii nolol ka wanaagsan iina hesha laakiin ma dhicin wax aan macnaha islaamnimada iyo bini-aadninimada ka baxsanae la kulantay marka baaqeena wuxuu ku wajahan yahay dowladda sida hore aan fariin aan u gaarsiinay iyo hay-adaha garsoorka iyo kuli in gabadheena cadaalada aa u helno farinjierkaasa nagu jirtaa maalintii ninkaas aainkaa lasoo qabtaa gabaheena a si kala lagu aas ma jirt iyado hada bislaatay oylib cad a alaajadaasku jirtaa baaq haada dowladaintaaumarsiugu aaa aan ka haqenny mudo badani walaasheen luul ay cadaalad u heli lahayd marka hore waxaan leenahay allah u naxariisto walaasheen qabriga allah u waasixiyo xaqiiqadii luul waxay ahayd qof kaali ah waxay ka tagtay ehelkii caruurtii guud ahaan bulshada soomaaliyeed waxay ahayd hooyo soomaaliyeed waxay ahayd gabar aqoon-yahanada oo master degre ah oo hikelka dowladda shaqaalaha iyo erapoorkaba qayb ka ahayd xanuunka ay nagu hayso geerideeda iyo mashaakilka iyo dhibka maaragta soo gaaray ma ahan mid maantay halkan aan kusoo koobi karno waaan isgu imaanay naan ka hadalno hor ga hadalnay inaan doladii baaq u dirno anagoo dalbaneyna in walaaheen ay cadaaad heso waaa rabn inacaden mqieen horna cadenay ciddii shaki ay kaga jirtaya hadda ay ogaato in luul aan la aasi doonin ilaa la helo dembiilihii gacanta lagu soo dhigo uu sharcigana maro waxaa laga yaabaa dad badan ina xoogaa tuhun iyo shaki ay ka yaro qabeen laakiin waxaan halkan isugu imaanay waxaan cadaalad doonaynaa walaasheen inay cadaalad hesho waxaan caddeynaynaa mowqifkeena inuu yahay haddii aan nahay ehelkii luul in luul aan la aasi doonin ilaa ay cadaalad hesho eedeysanahana lsoolasoo qabto la keeno cadaaladda ugu dambeyn hore ayaan laamaha amniga oga codsanay iyadoo laamaha amniga muddo toddobaada intii walaasheen ay dhacdada ku jirtay dhaawaca isbitaalkana ku jirtay intaas aan filanaynay maalin ama labo maalin in dambiilaha lagu soo qaban karo dabcan cirbad ceel ku dhacdayba wayoway soo heli karaan dadaalada laamaha amniga markii la fiiriyo hadday yihiin booliis iyo nabad suged marka weli waalaqila aan nahay in luul oo geeriyootay maalintii labaad rt ku jirta in weli baaqy ehelada aan laga soo jabaabin waaa ku hadleyno waa somaali ad dolada had luuqado kale o afqalada aan kula hadleyno waa gaar aay muhiimadda halka sugu imaana waa walaasha ina cadaalad hesho waana ka shaqaynaynaa bahda saaafadan waa kaga mahadelina sida w noolsaqeaa waaan rajennaa in maalin أصير أنا أقولي أسوأ استعدون ولا شيء من عدالة شا إن شاء الله.